xaflad dhanqala sharafka oo loo sameeyay orodyahankii hore ee Soomaaliyeed Cabdi Bile Cabdi oo ay u sameeyeen xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed ayaa waxa lagu qabtay magaalada Muqdisho gaar ahaan hotel Makkah Al Mukarrama waxana xafladan u sameeyay xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed iyadoo ay ka soo qayb galeen wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada ee dawladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale gudoomiyaha gudiga difaaca ee golaha aqalka sare ee Soomaaliya ugu horeen waxa xafladan ka hadlay gudoomiyaha xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed Gurey Haaji Xasan Soomaaliyeed waxaan aad ugu faraxsanahay rugta ama xaruntan dad ka shaqeeyay intooda bar sports ay jireen marka anaga marti subanihin anaga idinka dad waxaan nahay wax soo wada qaybsaday horo soo wada ciyaaray saaxiib ah kubada xawane magaciina aan ku soo dhaweynaa reegan Cabdi Bile Cabdi way waxaan nahay ehelkiisa nahay way waa sports sports ehel soo yihiin marka waxaan aad ugu faraxsanahay in Cabdi maanta uu xaruntan yimaado uu nagala soo qayb galo anagana aan tusino inaan weli nahay saaxiibadiisa hore kulli aan saaxiibadiisa barin nahay maadaama anaga nahay dad ka soo asku bay sportiga waxaan leenahay soo dhawaada Cabdi wadankii adigu ma tacaatay ahliyay wab sharaf ku qaadatay laakiin ogow dadka waa laba nooc kuwa abaalka mar dambe gudaan kuwa hore ayaa ku gaane adigu wadankan bilaad ku qaadatay magaciisa sharafaad ku qaadatay laakiin wuxuu ka rabaa inaad dib u dhisto sportiga inaad dib u soo laabato intaa ka bacdi waxaa isna lagu soo dhaweeyay Cabdi Bile Cabdi oo ahaa orodyahankii Soomaaliyeed oo isagu loo qabtay xafladda kamid ah la ii dhigayo oo waxa weeye asxaabtii bahdi sportiga iyo intii aanu awalba isjeclayn wali ay halkii ka taagan tahay oo la ii sameynayo la ii dhigayo waa farxadan la soo koobi karin oo runtii aad iyo aad aan u dareemayo taasi waa tamaanta iyo occasionka waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xaruntan Somali Think Tank Center oo maanta iyadu gaar ahaan bahdi sportiga iyo intii isjeclayd iyo intii xaruntan odayada iyo ehelka wahaaba isu keentay aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qadada iyo soo dhaweynta qaaliga waxaan leeyahay waa mowduuc aad iyo aad loogu baahan yahay wasiir Siciid baa inoogu dheeraaday faahfaahinteeda iyo waxa ay qabato runtii bini aadamka sidoodaba umad yar baa hogaamisa fikr micno leh oo wanaagsan unbaa midho dhaliyo hogaamiya hadii jir adduunka waxa la yiraahdaa boqolkiiba sideetana waa raaciyad labaatanna waa inta u fikirtay ama eliidka waa ama maskaxda waa ama umadda hoggaamisa dhanka kale waxaa isaguna goobta ka hadlay wasiirka waxbarashada ee Soomaaliya isagoo sheegay in ay wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda sportiga ay shaqooyin badan ka dhaxeeyaan sidaa daraadeedna ay wasaaradda waxbarashadu ay kaalin mugla ka qaadan doonto dib u dhiska ciyaaraha mar labaad waxa la sportiga wasaaradda waxbarashada iyo sportiga qayb ka ah madama aan wasaaradda waxbarashada jooga marka waxaan aad ugu faraxsanahay arintii aan kaad soo jeediyay miisaanada ugu fiican waa in loo raadiyo hadda madasha tala soo jeedin aniga waxa maanta ka hor waxay ahaayeen cudur noogu soo socdo oo ku soo socdo xukuumadda walla soo xukunay marka horta intaasna waa inta kaftanka baana ma hawarto wax jira oo dhacay mar walba la sheego oo loo arko inay meeshaas wax badan lagu karnay walaalkeen maanta madashaas kuna Cabdi Bile horta Cabdi Bile intaan in ka badan buu naga mudan yahay waa taariikhda Soomaali ku soo maray qof kasta oo Soomaaliya oo dhashayna iyo ku weyn iyo ku aqaan gaar ah intaba waxaa lagu soo dhaweeyay xildhibaan Maxamed Aamin oo ah gudoomiyaha gudiga difaaca ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxay tahay sumcadda iyo maaragtay karaamada iyo magaca Soomaaliyeed meesha uu geeyay runtii inaan ku dhiirigelino oo ugu hambalyeyno mar walba oo aan isku runtii dad badan motivation u yahay aad iyo aad ay muhiim u tahay imaanshaha uu yimaaday maalmahan miiska kala socda iyo jaamacadaha iyo sida ay daayarta Soomaaliyeed ay runtii u danaynayaan taas waxay ku tusinaysaa
annagoo waqtiyo badan soo marnay oo runtii duruufahan duruufa gabagabadii waxa aan wareysi la yeelanay daawadayaal si aad u jeedaan waxaa ila fadhiya ambassador Cabdiraxmaan Dinaari oo horey xilal badan dowladihii dalka soo maray uga soo qabtay haddana ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed kana mid ah xarunta tala soo jeedinta Soomaaliyeed maanta waxay u qabteen ciyaartoygii ama caanka ahaa orodyahankii Soomaaliyeed Dhayaad Cabdi Bilaa Cabdi xaflad Cabdiraxmaan Dinaari ninkii yaqaan baa yaqaanay waana suxufi hore oo Soomaaliyeed oo ka tirsanaan jiray wasaaraddii warfaafinta hore ee Soomaaliya wuxuu ahaa wariyaha gaarka ee dhinaca isboortiga Radio Muqdisho markii Cabdi Bilaa Cabdi uu koobka qaaday ama tartanka ku guuleystay markii Muqdisho yimid raggii soo dhaweeyay buu ahaa isla marka al-mukarramadan baa lagu soo dhaweeyay bal intaana hor dhicin arrimahaas iyo kuwa kaleba bal aan u daayo ambassador بسم الله الرحمن الرحيم فردر وما سنتهي سيدا أشيكتي هليي عبدي بلا عبدي وحوقها هليي سوماليات أو بلاد ذهب أو عالمي سوق هذا سنة كي كون سغال بقول سيديتن إيا تضبادي لحدي سبتمبر وكو قوليستي لحدي سبتمبر وبلاداس كو قوليستي ديزمبر وزيركي وزارة سبورتيغا مدن میرا آواره جامع یو انتقاله او سپورتیگا کل کل هایت او مدح هایت یو تاجریال با و حالا گو انسدای عبدی این سیهر قرن لوسود ویو و حالا بیشی دسامبر لوسود ویی مقاله دن مقدسه گرانکا لگسوب بلابی یلا هتل کن مکه مکرمه و مالنتی گوریسی لکنی عبدی مالنتاس و حالا ها آنیگا رابورتر اما وحنا هوريه وحنا نقلب لسانجري وزارة ورفا فينتا لنا سبورتيغا ما لنتاس عبدي سيدا ان اسرع عني وحنا اسلتقني قبل هذا الدلكورن اما لنا او غويغا وحنا اسلتقني قبل كسول وحنا اسلتقني سناك وحنا عبدي اسلتقني الى هرقيسان اسلسعوني مركز سوين اي سوماليد اسو دويسي ما انت رنتي فرحادي نوتا ان عبدي مرلاوات ان سو دوينو oo aan ku soo dhaweeyno hoteelkii Makkah al-Mukarrama oo Cabdi maalintaas aan ku soo dajinay Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV magaalada Muqdisho